بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. انت كتب ولا ليال مضني يا ليمر وين وحان إذا كسر دوين يا قرصدا أو عوان كده يا هي إسلامي فاينانسي أما إسلامي بانكين أم فاينانسي. أنا جو حال إيه رهذا ما هذا آدم بوتان وحان هاي ديزاينر كا سوبرفايزر كا يا فاسيليتيتر كا قرصدا. Korsadani waxay ka koobnaan doontaa laba qaybood. Qayb online ah oo flipped classroom ah, flipped classroom dib baan ka sharaxayaa, iyo qayb face to face ah oo fasalka aan ku bixinno. Qaybta online-ka ah waxa aanu ku soo koobaynaa YouTube-is 10 walba oo la qaadanayo si hordhac aan u soo gelinayo moodelka hadduu la yiraahdo, iyo quiz ama testi lagu doonayo in lagu tijaabiyo fahamka ardayga oo moodelka la soo gelinayo, iyo forum ama meel discussion lagu sameeyo oo moodelka dhexdiisa ah ayaanu sameynaynaa hadduu la yiraahdo. Haddii aan dul maro contentiga ama koorsada qaybaha kala duwan oo ay ka koobnaan doonto, marka ugu horreysa waxaanu baran doonaa oo aan soo baranay hadda ilaa iyo hadda Introductions to Islamic Economics and Finance. Mainly waxaan baranay principleska oo ka kooban ilaa 10 principal. Sidoo kale waxaan barbar dhignay classical economicska ama classical financega, iyo isagu mabaadiidiisa iyo principleska uu ku fadhiyo, iyo waxyaalaha ugu waaweyn oo ay ku kala duwan yihiin labada qaybood. Waxaanu cover garayn doonaa koorsadan haddii inoo sii socoto, hadduu la yiraahdo Features of Islamic Finance inaan baranno, and Schools of Islamic Thought inaan baranno, ama maxaa qaybaha kala duwan iskuuliska kala duwan ee Islaamka, sida Malikiya iyo Shaaficiya, Xambaliya, iyo sidoo kale waxa weeye qaybta afaraad oo iyaduna ah Xanafiya. Waxaanu ka hadli doonaa isla koorsadeennaan hadduu la yiraahdo Evolution of Islamic Finance. Islamic Finance-gu marxaladihii kala duwanaa uu soo maray ayaanu ka sheekeyn doonaa. Sidoo kale waxaan ka hadlaynaa banking iyo qaabka u shaqeeya in Islaam, iyo the nature of business finance conventional-kana waxbaan ka taabanaynaa. Sida waxaan baranaynaa the nature of Islamic of business finance, waxaan baranaynaa basic concepts of finance according to conventional. Conventional kan layo waa classical economics, financial decision iyo financial manager ka, business structure ka, and so on. Qaybahaas basic ah waan u baahanahay. Waxaan ugu baahanahay inaan fahanno maxaa yeelay waa qaabka financeigu u shaqeeyo in the real world. Walaalayaal, moodelkan wuxuu yeelanayaa beelo su'aalo lagu soo weydiiyo facilitatorka, ama su'aalo igu soo weydiin kartaan moodelka gudihiisa. Waxa aad ka helaysaa contactigeyga, taleefanadeyda. Waxaan rajaynayaa wixii difficulties aad kala kulanto moodelka inaad ila soo xiriirto hadduu la yiraahdo. Waxaan kugu soo dhoweynayaa qalbi furan ayaan kugu soo dhoweynayaa. Waxaan ku leeyahay walaal soo dhowow, kana faa'iidaysa koorsada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.